haweenaha xisbiga kulmiye oo iskaga kala yimi gobolada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dalalka mid ka qaarada Yurub ayaa kulankooda taageero mugla ugu muujinayay madax dhaqameedka Soomaaliland ee ka qayb galay shirki madaxda dhaqanka galbeedka magaalada Hargeysa iyo bariga magaalada Burco ee lagu taageerayay guusha xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye sidii mar labaad uu hoggaaminta qaranka Soomaaliland ugu guuleysan lahaa iyagu haweenkan iftiimiyay sida ay diyaarka ugu yihiin dhalinta guusha doorashada madaxtooyada ee xisbul xaakimka kulmiye taasbadan waa munaasabad taageero ah oo munaasabad lagu taageeray salaadinta annaguna waxaan leenahay salaadinta ilaahay uu shaqabtan haydala garab galo waxaan leeyahay ablaha xisbiga kulmiye meel ay joogaanba waxaynu nahay cudud adag oo aan digaroobanin oona meel tegin inay noo yimaado waa la arkaa laakiin meela ma tagno inaynu seexanno ma aha waxbaynu helayo gooniyana yaynaanisa siinin hablayo waxaan idin leeyahay yaynaan seexanin habeen iyo maalinku waa bahallay waxaan leeyahay shirkii burco ka dhacay wuxuu la mid ahaa kii awdal ka dhacay ayuu la mid ahaa qaranka Soomaaliland maanta wuxuu u baahan yahay madaxweyne uu go'aankiisu cad yahay taladiisuna ay gacantiisa ku jirto waanan taageeraya aad baan u taageersanahay go'aankii ay soo saareen salaadiinta ka soo jeenta anigoo waa aan kala reedin gobolka Togdheer waxa kaloo taageeraya cid kasta oo taageerta ama taageero u fidisa guddoomiyaha ee guddoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi ilaa weligeed bixdankii ayaa beeruhu isweydiisan jireen codadka ayaa beeruhu istaageeri jireen iskaashaanbuuraysan jireen siyaasadda marka haddii laba feelooda walaali ay siyaasadda istaageersadeen maaha in la xumaan iyo culfi la geliyo shirkii qiimaha badnaa ee lagu taageeray maxay ay tahay xisbiga kulmiye ay ku taageereen cuqaashaasay isku afkarteen banwata aynu u mahadnaqaynaa waxaa la rabaa saynu u guulaysan lahayn saynu uga midhadarin lahayn hadafkeena ilaahay hayna guuleeyo guushana hayna siiyo waxaan doonaynaa inaynu garab istaagno musharaxeena waxaa la rabaa inay dardar yelisaan aanay hawlihii kaambeynka anigu anaan madaxda kulmiye ay aqoon oon marwaayinku iyo aqoon waxaan ku mashquulaa oon laif u galaa oon u socdaa oon had iyo habeen u cararayaa waa sidaan cadin u raadin lahaa ilaa markaan ugu yaaray shinkun oo cabsaan u soo xarin lahaa taageeradayda aniga maanta ee aan ku taageeray xisbiga kulmiye anigu reer kuma raacin qabiil kuma raacin wax kale kuma raacin laakiin waxaan ku raacay dareenka mujaahidnimada ee musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Muuse Biixina ilaahay waxay mahadi ka gaadhay ciidda iyo calanka uu hiilinaya calanka tawxiidku ku qoray iyo raggii uu soo halgamay buu ahaa waxaan soo dhaweynaynaa salaadiinta Soomaaliland go'aankeedii ay ku faaceen in xisbiga kulmiye la siiyo codka maanta go'aan ku gaaleen Muuse Biixi Cabdi madaxweyneena mustaqbalka dhow in codka la siiyo oo dhan walba looga codeeyo wax lagu farxo waa alxamdulilah Muuse Usool adiga iska leh hadaafkima adiga iska leh ceelgaaba adiga iska leh baran adiga iska leh taleex adiga iska leh hoornaada iska leh intaana socod iyo codba waanu ku marnay anigu waxaan ka soo jeedaa daraawiishta maxay ahayd tolay dadka halkay raacaan guushu raacdo waa la yaqaanaa dhubahanta maanta wuxuu ku midaysan yahay inuu kulmiye soo saaro anaad u hambalyeynayaa cuqaasha qaadatay xisbiga kulmiye ee xisbiyada qaranka dhan u siman ee haldoor ka dhigtay kulmiye marwo canab cumar ilaaye gudoomiye garabka haweenka xisbiga kulmiye iyo marwo dareys shiraf faarax gudoomiye ku-xigeenka heer qaran ee garabka haweenka xisbiga kulmiye ayaa haweenkan ku bogaadiyay sida dareenka xisbinimo ay haweenweynaha xisbiga kulmiye had iyo goraale ay u muujiyaan iyo sida ay uga go'an tahay in xisbigani uu ku guuleysto doorashada madaxtooyada Soomaaliland mabdaanu halkan u nimina waa haweeyaan taageero taageeraduna waxa weeyaan salaadiinta gobolada Togdheer iyo Sanaad iyo weliba maxaydayiin maroodi jeex iyo weliba qaar kaloo ka mid ah gobolada kale ah aad iyo aad baan aanu u hambalyeynaynaa waxa kale oo aanu hambalyeynaynaa dhalintayada waanu hambalyeynaynaa
haweenka waanu hambalyaynaynaa farxad bay ii tahay maanta intanoo haweena oo goboladii ka socota inay inta isugu timi oo kulmiyo ah inagu waxaanu wadeenaa mujaahid muuse biixi cabdi insha allah waxaanu leenahay bari ilaa galbeed codkaada iskale annagu waxaanu leenahay cod baanu haynaa oo caqli baanu haynaa oo waxaanu qabanaanu haynaa oo waxaanu ku faanaanu haynaa cali ku faani mayno afxigo ku faani mayno habaarkana iska daaya mujaahidkuna uu soo baxayaa waa mujaahidkii u dhiig baxay waa mujaahidkii xornimada soomaaliland soo eriyey kulmiyo hadduu laysto.